بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد إيه وحن درس كوان كبح هنا إن شاء الله تعالى موضوع الزكاة زكاة يا موضوع هذا زكاة وحن ابن هين كم من أركان الإسلام weliba waa rukniga labaad marka laga tago shahaadada shahaadada oo rukniga koowaada salaadda ayaa ku xigta rukniga saddexaad ayay noqoni haddii shahaadada laga bilaabo acmaasha acmaaluljawaarixa loo yaqaano waa rukniga labaa sadde labaad jaanib kale haddii laga eego arkaanulislaamka laba qeyb ayuu u qeybsamaa qayb waa cibaadaad ashakhsiga ku gaaban sida towxiidka salaada soomka xajka waa cibaada qaasiratun cala alfaacil iyo ibaad mutaadiah cibaadada mutacaddiga ah waa badcibaadada mutacaddiga ah waa zakada oo zakada nafcigeeda qofka bixinayo mooye قف كلا يا كفا إيدي سري قف حين عبادة هان يو كفا إيدي سنية هي إله سبحانه وتعالى مالك وحكي لي قواما للحياة نفتنا وحكو الله لي ربي سبحانه وتعالى جعل مالك اللي جعل هي أسوأ امتحان بني آدم كا دي غيو إلى وحولي هي وتحبون المال حبا جمن maalka waad jeceihiin jeceyl zaa'ida maalkani sidaa loo jecel yahay isla markaana adduunyada ay ku taagan tahay ee la'aantii ayaan dee adduunya soconaynin ilaah wuxuu ku waajibiyey xuquuq xuquuq in laga bixiyo ay waajib tahay oo qofka maalka leh ay waajib ku tahay xuquuqda inuu bixiyo e cid gaar ahaaneedna uu siiyo ayuu ilaah maalka ka waajibiyey xuquuqdaasi waxaa ka mid a zakada oo zakada ilaah wuxuu ku waajibiyey maalka waa yahay waxaa caadi a dadka muslimiintaa sakada inay bixiyaan bisha ramadan wax la yaqaano weeye waana rukniga ugu muhiimsan arkaanulislaam marka tawxiidka iyo salaada laga soo tago ee waa rukniga ugu muhiimsan weliba waa r arkaanta camaliyada ah rukniga labaad ayuu noqonayaa qofka zakada guto isagoo ilaah dartii u gudanayo waafaqid sharciga u waafajiyeyna ku gudanayo khaalisan lilaahi subxaanahu wa tacaalaana u gudanayo qofkaasi ilaah wuxuu u ballanqaadayaa ajirka in loo laablaabayo womaa aataytu min sakaatin turiiduuna wajha allah fa ulaa'ika hum ulmudcifuun waa qolada ajirka loo laablaabayo loo badinayo sekada marka ruuxa laga qaado ilaah wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala qofkaa in loo duceeyo isla markaana qofkaa sakadii ay tahiri o ay ka tahiri dembigii bakheylnimadii qalbi adeegii naxariis darradii wixii bay ka dahiri qalbigana way u sifayn khud min amwaalihim sadaqata tuahiruhum watusakiihim bihaa wasalli calayhim waa yahay zekada waajib weeye ruknu min arkaan islaam weeye qofka bixin waaye diidaana waa lala dagaalamaya sida abu bakar abubakrin الsidiq radi allahu canhu khaliifaةu rasuul اllaahi salى اllah alayh walih wasalem u ula dagaalamay maanicu zakaa akada qoladii diiday ayuu la dagaalamay ee zakada bixinta la bixiya waxay calaamad iyo deliil u tahay qofkaasi iimaankiisa inuu run yahay oo rasuulka wuxuu leeyahay alsadaqatu burhaanun sadaqada oo sekadaba ay ka mid tahay waa burhaan waa daliil waa xujo tusinayso qofkaasi iimaankiisa inuu run yahay iimaanka uu sheeganayana uu dhab ka yahay sababto amaalka sida aan ognahay waa aqu nafsi nafta shaqiiqu nafsi weeyaanoo nafta ayaa aada u jecel qofka maalkiisa ma bixinayo ilaa إلا إن أكدون يو مالك أجعل يهي وح أكسي جعل يهي أو وح وإله راد النمديسة وإله الجنة ديسة ومال ونأكس إن لقيا الدنيا يا أخرين إن لو ونأجيو أرن كاسي أيو كجعل يهي كسيدا أيو كب حين يا زكدة كقف كاسي زكدة بحية علامة وح وحى أطهي مؤمن النمديسة زكدة وح يقول جبتها قف كغنيها waayo sababka sakada loowajloo waajibayaa waxay tahay qofka wax haysto inuu kaalmeeyo qofka ila kaalmeeyo mudan oo faqiirka iyo maskiinka iyo qolada aan sheegi doonno inuu kaalmeeyo ayaa loo jideeyey qofka wax haysto waa yahay qofka hani waxaa lagu magacaabi karayaa nisaab saka goyse marka u haysto yacnii xoolaha uu haysto maalka uu haysto marka ay u gaadho meeshii sakada looga bixin lahaa nisaabbaa la yidhaahdaa qofkaasi sharciga khani buu ku magacaabayaa sakuuna ku waajibiyeyoo inuu bixiyo ay waajib tahay sakadaasi xoolaha laga bixinayo iyo wakhtiga la bixinayo iyo inta la bixinayo iyo qolada la siinayo kulliba sharcigaa xadiday weliba qur'aanka ayaa xadiday ee muxuu ahaa واحد بني آدم يا إيه اجتهاد يا إيه علماء يا إيه الله تلا صارتي معها سبب كوها ويدي دز كذا واحد لقى يا إيه حوله ويا حوله أنا نفتى إيه يا آد وجعل ما أنا ذي نفتى إيه آد وجعل شهي وحال لازمة إنسى عضلة شيو ويا نصاب كمحدد كه إيه يا حوله لقى بحنا يو زكذا واحد لقى بحياه حوله الله geela iyo looda iyo ariga saddexdaasi ayay sako ka waajibtaa xoolaha la foofsado waxaa afraynayaa lacagta zakaa ka waajibtaa waxaa shanaynayaa ganacsiga oo wixii lalaga tijaaraystoo o laganaa laga ganacsado zakaa ka waajibi waxaa shanaynayaa miraha dhulka ka soo baxo sida timirta iyo cinabka iyo misigada iyo waxyaabaha la midka ah dhammaan zakaa ka wada waajibi waxyaabahaas dhammaan mid walba nooc gaar ahaaneedoo sakada ay kaga waajibto aa ayuu leeyahay xoolaha oo kale geela wuxuu saka goys ku noqdaa shan neef shan neef xoola geel dhan ninkaa haddii uu leeyahay زكاة واجب النفع أريه إنه بحياة يا واجبة ويا هي لا دا صد النفع يا أيه كذا واجب تايو صد النفع هي قفقة زكاة واجب إنه بحياة أريه أفرت النفع يا أيه كذا واجب تا وأفرت النفع يا وحي كبدا نروح هدي أولي هي زكاة واجب هذا بقى حولها صدر عن شجني زكذا وحيكون واجب تاع حوران الحول وحلي لهذا سند انه كسو وريغو مثال قيل شنف يا وحي كبدن اي زكا كواجبي وعلى شرط الروحه وايرو شنتا نف يا وحا ملكي ملكيسي اي كو جيرين هل كبل كبل <تصفح> ملكي وين اي كو جيرين يعني قفك هادير هادو قيل وجيل ملكيو اسلام مركا كواجبي ميسو

noocay doontaaba ha noqoto lacag kenya dollar lacag kale waxay doontaa ha noqoto waxaa lagu qiimaynayaa shan iyo siddeetan garaam oo dahaba wixii la qiimoah shan iyo siddeetan garaam oo dahaba lacagtii la qiimo noqoto ayay sako ka waajibtaa oo zako goos ay ku noqotaa shan iyo labaatan garaamo oo dahab iyo wixii ka badan aniyo labaatanka garaama waa inuu sannad soo wareegaa iyadoo lacagta ayan yani garam, <coughs> ay nahdiisa, eh, madi, ka yaraanin shan iyo labaatan garaam wax la qiimo ah yacnii shan iyo labaatan garaam iyo wixii ka badan iyadoo ah waa inuu sanad ku soo wareegaa haddii shan iyo labaatan garaam ay ka yaraato sannadka dhexdiisa ee xoolkii waa dhammaaday wuu joogsanayaa marka shan iyo labaatan garaam mar labaad ay soo gaadho ayuu sannadkii bilaabanayaa markaa labaaday ay shan iyo labaatan garaam soo gaadhay ilaa muxuu aha sanad uka soo wareego markaasay akada waajibi waayaa ao idea aniyo idea aiahan iyo sideean garam oo dahaba wax la qiimo ah waa in ka yaraani aata waay akada ka waajibtaa rudtijaaaaia wax kasta oo laga ganacsado zaka ka waajibi waxaa laga ganacsanayaa noocuu doono ha noqdo dhar ha noqdo biro ha noqdaano mishee cunto la cuno ha noqoto sidaa bariis iyo baasta iyo sokor iyo saliidiyo ha noqoto care ha noqoto haddii ay doonto wax alla wixii laga ganacsado iyay saka ka waajibi waxayna oga waajibi xoolaha ganacsiga aad ku bilowday shan iyo siddeetan garaamo oo dahabah wax la qiimo ah waa inaad ku bilowday muxuu ahaa ganacsiga shan iyo siddeetan garaam wax la qiima e marka aad ku bilowdo sanadna uu soo wareego sanadkaa intaa uu soo wareegayayna lacagtaa ayaan intaa ka yaraanin qiimo ahaan ayaan oga yaraanin ayay zakada waajibi waayahay haddii aada ku bilowdo han iyo siddeean garaam oo dahabe wax ka yar ayaad ku bilowday maal sideean garaam oo dahabe ayaad ku bilowday markaas ganacsiga aad bilowday sanadkii ma bilaabanayo sanadkii tirsigiisi ma bilaabanayo zakadii wuxuu bilaabanayaa ganacsigaasi aad wadwado marka lacagtiisa ay gaadho ama qiimihiisa ay gaadho wax la eg han iyo sideean garaam oo dahab markaasuu sanadka bilaaban i laba iyo toban bilood marka ay ka soo wareegto ayaana zakadii ay waajibiyo in la bixiyo ay waajib aaagta waxay ka waajibtaa akada rubccushur wax la yidaahdo rubc cushur macnaheeda waxa weeye yanii xisaabta u gaaban lacagta aad haysato markaad laagta ganacsiga xisaabto amadakaash tahay lacagta aad haysato afartan meel markaad u dhigto ymeel waajib aad haysata aarta eyb ka dhigi aataka eyb ay eyb ka waajib waa waib aakukii waxaa ka waajibay an iyo labaatan waayo kunkii aartan mee marka loo dhigo an io abaatan ayuu noqonaya ano abaatan ayaa ka waajib aadka lagu xiaabtamayo okda lagu bxinayo waa sanadkii hijriga miilaadiga ma aha waa hijriga waa sanadka islaamka ee la yaqaanno ee ka bilowdo muxaram kuna dhammaado dulxija bishan aan ku jirno ku dhammaado bisha soo socotana ka bilaabanayo muxaram sidaa ayaa laasima sanadka kale ee miilaadiga haddii lagu xisaabo waxbaa isdhimaya saddex iyo-soddon sana waxaa kasoo dhexbaxaya hal sano yanii haddii aad ku bixiso zakada sanadka milaadiga ah saddex iyo soddon sanno marka aad zako bixinaysa hal sanoo kadnbi ayaa soo biihal sana oo zaka adan bixinin ayaa soo bixi taasi ayaan udhicin waa inaad ku xisaabtantaa sanadka islaamka ama sanadka hijrige la yaqaano ee laba iyo tobanka bilood isla markaana bishu ay tahay soddon ama sagaal iyo labaatan an noqon inaad ku xisaabtanto ayaa waajib ah sekadana ruknu min arkaanilislaam weeye in la bixiyaana waajib weye qofkii aan bixininna in lala dagaalamo xoog looga qaado weeye sharciga weliba hataa xoolihiisa marka sakada laga bixiyo waxaa bannaan ganax ahaan in xoolo kale laga qaado sida bacdu riwaayaat ay werinayaan in xoolo kale ganax ahaan looga qaado ayaa bannaan zakada sidaa ayay waajib u tahay masaakiinta ayaa iskaleh فقراء يا إيه إسكالي سديد قراء أو إله سبحانه وتعالى إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله قلوين كا يا إيه زكذا إسكالي عدك للمسيين كرو في سبيل الله إذا إيه سيء يا إيه خلاف وكتشوغا إن لسوق لنكره ما دام هذا الجهاد لقبح يا أوسنجرين طرق الخيرات ودوين كخير كأوك سيدا مدارس اللي قولي مساجد اللي قولي ايه دعاد اللي بعض العلماء فتوانيا وهذا هو أهل واحد مودا وجيهها أما الصحة وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك